بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقية وانتين بضن حالدا هدا انجوم انا تكدرك سنتهين مقشان قبر ير او صوماليات مصر كنول شرفت هذا الدفاعتي ويل مساري اه او كوخاذي بجاج او ايكاكي ريستي تاكسي اهان انو ميل قيانا دبعنا اي احايد وجيدده كدبنا هاي او كالليحي ودبي اي ربتي او ميل دور او اما ميل عدلاء او قيستي وحي كلفتي اني قبل شكسو اي لهذا طبعا استاجي او هلكان دونايا هو اسغن انتو ديدي اسيري ميل في عناد كان ستي مرق وحوغي كرتا او يري بيخ دركا واسيدا سيدا قرن قصدا انت بدلنا طبعا ان فيلا اناد اوكتي وي ديدي مرقي ديدو اسكو دينو مندي او سوبخسدو هندرو عباري خوغا هري هري اي دغالمن كديبنا منديا الهي وحو قدري ان غانتيد اي كو سودعداي قادتو او اي كقفتو يعني كديب ما حداي مركي بس سيدا قصدا قرن غبن اني كو دفتي ايدو دفاعيسه طبعا شرفتي دفاعيسه طبعا اسغي مركي سيدا او دفتي oo dhacay way soo carartay ayda markay way fakatay waxa dhacday markay fakatay intuu soo istaagay ayuu mootada soo dhig badan ka daaya ayuu bajajta fuulay oo isku day inuu isbitaal eeriyada ka dhawa u yaqaan inuu soo aado in yar markuu u socday waxa dhacday in meeshii uu ku dhaco oo markaas sida ahay ay nafta kaga baxdo geeriyoodo waxa uu dhintay maxay asagoo rabay inuu xumaan sameeyo kuna sameeyo gabar muslimada waxa ajiiba markaa ninkii markaa meedkiisa la helay ee dadkii eeriyada joogay ay heleen booliiski arimihii ay soo galeen in la waayay ninkan sida uu ku dhintay iyo sida xaaladu u dhacday taasoo dabcan gabadha booliiska ayay isgeysay ay sheegtay markaa sida wax u dhaceen oo ay tiri ninkan meeshaas aan ka raacay taksi aanan u kireystay kadibna wuxuu doonaa inuu sharafteeda ku cadgudbo annagoo istifaaciyo mindida oo asagay isoo baxsadaan hee ku dhuftay markii inuu dhintana maba aanan ogeyn waa iska soo carabay ilaa ay hadaan xaaladan ogaaday gabadhii adey waxa la yiri markii ilaa la hubsanaayo xabsiga hal geliyo afar maalmood ahaan kadibna hadda sida dabcan aljeer ay soo qortay iyo idaacadaha qaarkooda in gabadhii la fasaxay arinta la yaab kale waa maxay marka masar ha noqoto idaacadaheeda ama joornaaladeeda iyo telefishina kale oo caalami ah oo gabadhii ammaanaya maxay ku ammaanayaan inay ahayd geesiyad ilaashatay sharafteeda kana ilaashatay waraabo xun edab daran alla gabdhahena soomaaliyeed in badan oo ka mid maxay geesiy noocaas oo kale yihiin maasha allah waxaan xusuustaa sidaas oo kale gabar kale oo soomaaliyeed ayadana sidaas oo kale inta nin uu markaa ku soo booday oo rabay inuu dabcan meel adag dhaco sharafteeda iska difaacday oo ilaa ay dabcan ay ka xog badisay marka intaa dhan waxay ku tusaysaa geesinimada iyo difaaca qofka inuu hee iska celiyo wax alla wixii shar ah ama dhibaato ah meesha dadka qaarkiisa xaaladahaas oo kale markay arkaan ee isdhiibaan ay naxaan hal shaksi hadduu yahay bal iska dhaafi hal shaksiya laba shaksi hadday yihiin sharaftaada doonayaan inay wax yeela isdifaaco iska celi gaar ahaan gabdhaha soomaaliya jooga ee inta badan aan maqlayno habeen iyo maalinba waa la qufsaday gabadhaa la qufsaday gabadhaa la qufsaday nagu soo la laabtay dabcan isbuuc hadda la soo dhaafay bishii la soo dhaafay intaasaa la warinayaa oo aad idaacadaha ka arkaysaan calolxumada soomaaliya ka socota gabar la qufsada la leeyahay waxa marka arrintaa darteeda leeyahay gabdhaha soomaaliyeed inay bartaan xataa haddii aadan garanaynin isdifaacidda ama aad baqayso isku day in aad barato sida la isu difaaco dhallinyaradan horarka ah badankoodana akhlaaq iyo diinta aanan midna ka aqoonin oo sidaa shahaadiinta u noqday bahlada u noqday xeerin waayo walaalnimadii soomaaliyeed sidaa isaga difaaci laheyd horta waa inaad tee barataa taa waa taa midda kale aan ku daraa waxay tahay arrin xaqiiqatan aad iiga murjisay oo aan shalay iyo daraad aan ku fakarayay ma ka hadashaha ama maya isbuucaan hadda aan ku jirna dabcan kii ka horreeyey xilliga dabcan hadda aan duubaayo oo aad u xanuun badan nin soomaaliyeed waad aragteen laga yaaba asagoo xiran oo markaasi station boliis uu joogo kismaayo lagu soo xiray dabcan dhowli laga soo qabtay kismaayo la keenay sababta ma tahaana universal ayaa soo daysay somali cable wuxuu faafinayaa oo uu leeyahay tiktok aan video ku soo duubo dabcan waa soo duubaan arkay waan daawaday adinkana qaarkii inaad daawateen waa laga yaabaa wuxuu leeyahay marka inaan caan noqdo ayaan rabayo oo haddee adduun kale iga barto oo kale ama viral inaan noqdo videogeeda aad loo daawado muxuu sheegayaa acuudu billaah acuudu billaah xumaan nooca oo kale ah oo weliba soomaalida dhagahooda xataa aanan maqal ama in yar ama hal iyo xataa hal xataa ma dhihi karo yacni haddii la maqlay waa wax aad dhif u ah oo laakiin feeg dhammaantooda macnaha arrimaha noocaas oo kale ah ilaahay tabaaraka watacaala ayaan ka magangalnay waa xumaan wuxuu leeyahay ka warramayaa aabe waxaan aqaanaa ayuu leeyahay kismaanyo jooga waan aqaanaa waa sida oo gabaruu isaga dhalay waa isaga dhala dabcan ilmo ka dhadhala kulahaa oo kismaanyo joogaan aqaanaa oo dhaqanaya oo is-oysiinaya wuxuu leeyahay allah sidaasaa wax u jiraan nin ayaa jira oo aabba ah gabadhiisuu guursaday ilmuu ka dhaldhalay bismillaahi raxmaan raxiim beenta uu taxaayo ilaahay fadligiisa waxaa ah soomaalirtu istaqaanaa wuxuu sheegtay asaga kismaanyo inuu joogo xilligaa uu videoga soo duubayay laakiin dhowblaa laga soo qabtay bal hadalkiisa hal mar aan idin shido arka magaalada kismaayo khaasatan dalxiis waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa wuu qabaa midhihi kariya haysto oo naa ka dhigto kaaga daran caruur ay u dhashay ayaana raaxa dhacay inaan video aan soo geliyay barkeeda tiktoka anaga hoolaha fiirsana kusoo hadlay
وأن كان يعني لها ولكن خدمي أو ضد بين سامن في شيء حتى خارج إن بينيو فيديو ناس عن ما دام يحجروا هاي الأمور سمالين وفي شيء سامن إن بينيو وهذا يتابع حس إن لها لح وحبي كثير كان يعني لها سامن في شيء أو بوليس كحتام هذي جري إيمان أو أرنتي سامن إيه لفي ما دمان مسلم كحنا قعدنا يعني سكي كعفيان أما إلهي أو ارتأوي دي سد مدف عندما بان ضدان إيه وحدي بوليس كيسي أبو قلسيان أي أحسن تعصو هاي بد يعني وح سخاء بوليس كو واجباتي يتكالنت كغا الدواء كمرين وحكستو أثما لو عاصو كلتاه أو بوشغا أو دكتي هذا يسمع عدي هذا يمقل كان بمين كوانا كثنين waxaa uga digaynaa asxaabta dhalinyarada ee TikTok iyo aaladaha social media isticmaasha walaalayaal ka fogaada wixii tinkiis ku jira bulshada la aqoonsan lahayn fadlan bil ahsaan iska daaya warrama sida ugu dhiiraday marka soo leeyahay u jeedada ma aheyn beenay ahaydo waxaan u rabeey baranka ahayd kulaha baranka ahayd a'udhu billah dadka noocaas oo kala ah fasahaadooda iyo xumaantooda ilaahay fadligiisa soomaali way ka dhiidhiyaan waxyaalaha noocaas oo kala ah laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay xumaanta ma ahaan sidaan u miisaanno soomaali haddaan nahay xumaan aad arkaysaa mararka qaarkiisa aad u yar ama macaasi iska kooban oo dadka qaarkiisa ay ka dhigayaan wax weyn oo hadda adduunka inuu baaba'ay lagu maxaan ku dhahay meeshaasi dhammaaday iyo wiclamidka ah tii mudnayd noocan oo kale ahayd in laga dhiidhiyo ahaydna in badan ma maqlaysid caadi bal waxaan laga yaabaa aan u badinaya badinka inaadan maqlinba xumaanta noocaas oo kale ah ama xumaanada noocaas inta badan marka lagu celceliyo la sheego waxaa dacwaa maxay in dhagaha dadka ay la qabsadaan normaal ayna noqdaan yacni waa been oo lagu celceliyey soo run looma malayo oo run sooma noqoto marka taasoo kale noqonaysaa haddii lagu celceliyo la maqlo maanta beri la maqlo maalinteeda kale la maqlo caadi dadka normaal ayna noqonaysaa sidaa darteedaan waxaad arkaysaan fasahaadda dabcan soomaali ay aadka u taqaanee tiktok ka socota ee gabdhaha wiilasha dhammaan xumaanta ku samaynaya sida soomaali u daawanaysay caadi markaasa waxaad arkaysaa gabadhii xumaanta intaa la eg samaynaysay ninkii xumaanta intaa la eg samaynayay oo hadda intaasoo ummad ah boqolaal kun ay ku xidhan yihiin bal wax la yaab kale waxay tahay hadba qofka intuu xumaanta dabcan uu samayntiisa kaga badan yahay midka kale ayuu videogiisa meel dheer gaaraa ama ma ahan miya ay dadka inta badan ay ku xirmaan ama ay macnaha raacaan oo ay markaasi follow dhahaan ama subscribe dhahaan wixii lamidka ah subxaana allah wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa buu allaleyahay subxaanahu watacaala ka baqa fidno iska ilaaliyo ka dhoorsada oo aanan ku dhici doonin oo keliya ciddii samaysay dabcan waxay ku dhacaysaa fitnadaasi dhammaan ciddii meesha joogtay xaadirka ka ahayd oo qofkii keliya kuma koobnaanaysay arrintaas sameeyey sidaa darteeda waxaa dhammaan nagu waajib ah siduu alle subxaana watacala leeyahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar inaan macruufka isfarno munkarkana iska reebno xadiidkii rasuulkan wuxuu ahaa calayhi isalaatu wasalaam man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan qof walba sida uu awoodo intuu awoodo inuu munkarka ku zuuliyo ogowna munkarka zuuliya marka aan leenahay ulama jeedno sida soomaalideena qaar munkarka u zuuliyaan yacni munkarkii ayaa munkarkii lagu zuulinayaa yacni xumaan ayaa xumaan lagu zuulinayaa qofaa xumaan sameeyey cay aflagaado yacni diinta laga saaraayaa ama maxaan ku dhahay familkiisii aabihiisii hooyadiisa la caynaaya acuudu billaah taa xumaan zuulin ma ahan waa xumaan faafin bal u fiirso rasuulku na baraaya sida dabcan xumaanta loo zuuliyo ninkii aaway saxaabigii khamrada intuu caday kadibna asxaabtii ay soo qabteen rasuulka loo keenay qaar ay caayeen oo qaar wax ka sheegeen oo dabcan ay dhaheen xumaanta intaa leego ku dhacay shaydaanka ma joojiya miya iyo wixii lamidka ah rasuulka calayhi isalatu wasalam hadalkiisa waa sidaan laa tuciinu shaydaana calaa akhiikum ow kama qaala calayhi isalatu wasalaam walaalkii naas xumaanta sameeyey shaydaan ha u kaalmaynina ka joojiya lacnada iyo wixii xumaanta aad ku dhawaaqaysaan dabcan arrinta kalena waa maxay macruuf ninkii masaajidka rasuulka calayhi isalatu wasalam intuu yimid acraabigii ku kaajay asxaabta qaar ay damceen inay wax yeelayaan iyo sidoo rasuulka uu u yidhi daaya dacuuh
هذا ما استدعي أكابي نينكي هو أركي دت مركاسي كسو على الله ربنا وحيه ليان إيوه سيد الرسول عليه الصلاة والسلام وقع عليه مركاس مركو لما استوحى يري إلى هيو هقدم بدافن أنا إيه محمد مويانه يعني لو بدنا كذي نقدم بدافن معناه هو حو أركه الصقة إن الدباتين ربي حمان دبع لقصة من ربي عدة كعلي سنة وياهي رسول الله صلى الله عليه وسلم مرك أجو عدة حمان لهذا سحنو علي خفك إكعينا حتى واحد لقينا وكلي رضا أم أو حمان تي سي سمي أم أو وح قص أم أو هلا يوحى لمتك مرك الله كبركه يو مدوني سحمان إن ربيته كريب معروف يعني وانا كريب فقولا له قولا لينا لعله يتذكر ويخشى لكن مرك انك هذا انه حمانه نوعا وكلا قفكي كل يرانا يقوليها اسقو اقضب عن بران كان اولجي ذائي ووقي هاد اقو تاسو كلا لامد ما ان حمانه انك هذا نعم ارنت نوعا وكلا وين لغا ديديا لغا خبتا مرك حالتنا هذا انك هذا اسقو حيرين يهي او كسماي استيشن كيدو جوغا وانا كاس اسقو جيبي سما طبعا مرك بانتا انك فغانو بانتا وان الكذب تهدي الى الفجور حمان فاجرنمو يو ديباتي قفكا كو هوغاميسا بنت سو رسولك عليه الصلاه والسلام فاجرنمداس النارتي ددك كو سي هغتا قفكنا بين ما شيغو او ما لازم بين انو شيغو الا الهي اكتس لو اخر انو كذاب يحي بينو لو يحي واسيدو رسولك عليه الصلاه والسلام ودهايو بينتا marka ma sahlana oo branko waaye iyo waxaan iyo wixii lamidka qofkiyo og inuu ku dhirdo been ma sheego waxay keenaysa inuu ku naar galo ku cadaabtago ilaahay aradiisa ay ku dhacdo intaas aan ku soo koobay aan isxusuusino aan iska reebno qofkii xogaa yar meel ka dhacab aan soo cilino si wanaagsan aan u soo cilino beentan aan iska ilaalin allah idin barakeeyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sadiqul laysa yanfa yawma ba'sin قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر